ayday maanta ku beegnay 20ka bisha February oo ku aasaasay maalinta dhalinyarada Soomaaliland ee markana sanadkasta si weyn looga dabaaldego magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalka kuna beegan maalinta dhagax tuurka dhalinyaradii oo foosanaday 1982kii 20kii February ay waxa si weyn looga dabaaldegay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliland waxaa abaar sidii di subaxnimo ee saacadda geeska Afrika markii socdaan lagu ay ka soo bilaabeen xarunta agagaarka gobolka gaar ahaan wasaaradda maaliyadda agteeda boqolal dadweyna oo isugu jira ururada dhalinyarada ardayda dugsiyada masuuliyiinka tirsan xukuumadda oo ay horka ayaan kooxda bamboyda oo tumaysa calanka astaanta waa Soomaaliland isla markaana ay soo qaadeen jidka weyn ee halbulaha hormara xarunta qasiga madaxtooyada ilaa ay ku soo biyeeshmanayeen taalada dhagax tuurka ee baraxa jicilmi oo ku taala afaf kore xarunta maxkamadda gobolka isla markaana ahayd halkii lagu dilay wiilkii ugu horeeyay ee horka ayaa kooxda dhagax tuurka sameynaysay waxaan halka ugu horeyn kula hadlay boqolaalkii dadweynaha ee isugu soo baxay mas'uuliyiinka tirsan dalada dhalinyarada Soomaaliland ee soo yeeshay sidoo kale mas'uuliyiinka Saudi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay kula maanayeen dhalinyaradii xilliga ka qayb gashay dhagax tuurkii UFO maanta maalmi aynu qurux ku darno oo aynu isdegaysano insha Allah maanta dhalinyarada leeyahay dhalinyaroy dalka waad ka tahriibtaa xal maaha dhalinyaroy waxa weeye xornimada ay kuu soo dhaliyeen waalidka inaad ku faraadaygtaad leedahay dhalinyaradu waxaan leenahay dhalinyaroy maanta nasiib wanaagsi baad u haysataan waxa weeye annagu halkanka waxaanu galayadoo in aanadi yani jeesaan ku galayna hungaw waxa dhankooda halka gunaanadkii kula hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waabari Roble waxaana si qoto dheer uga faafayeen marxaladii maalintan ay la soo martay dhalinyaradii xilliga sameeyay dhagax tuurka maalin inagu qaaliya qarankeena ku qaaliya waa maalin aad u qiimo badan runtii hadii maalin loo astayn lahaa dhalinyarada Soomaaliland waa maalintii ugu habboonayd madaxweynaha waxaan leenahay intaa kadib waxaa mar kale la isugu soo biyeeshubtay mid ka mid ah hoolka waaweyn ee ka dhexbinaysan hoteelka Guuleed halkaas oo mar kale laga sii hanba qaaday munaasabada dabaaldega oo ku qotoma xuska sanad guurada 20ka February waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland gudoomiyaha aqalka wakiilada hoggaamiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka Cowid iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay kulamaanayeen qabanqaabiyeyaasha kulankan ee mas'uuliyiinta dalada ururada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Saciid Maxamed Axmed agaasimaha fulinta dalada Soonyo Cabdicaziz Saciid Talax gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo agaasimaha guuda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Xuseen Dabeeye iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan xukuumadda dhalinyarada iyo sidoo kale xubnihii ka qayb galay dhagax tuurka ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray goobta iyadoo aynu joogno sanadka 2017 in wixii dhalinyarada Soomaaliland ay tabanaysay in badan oo kamid ah ay xukuumadda talada haysa hirgelisay iyo waxaan hambalaynayaa dhalinyaradii Soomaaliland talabaad waxaan hambalaynayaa dawladdii Soomaaliland oo ka dhigtay maanta dharaartii dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland xornimada waxay qaadatay 26kii June 1906kii inkooda waxay iguna halka hadalka isaga daba maray xubno ka mid ah golaha wasiirada gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo gudoomiyaha xisbiga cadaalada ee daryeelka cid injineer faysal cali waraabe iyo maxamed kaayn axmed gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye waxaan ogaadinayaa dhammaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waan ku ogaadinayo maalinta dhalinyarada ee dhalinyaro waa hambalyeynayaa waa maalin farxadeed dhalinyarada iminka fadhida dhalinyarada iminka fadhida waxaa soo maray iyo arrimaha dalkan ka dhacay idinka nasiib baa leedihiino laakiin nasiibkiinnu wuxuu dul yuururaa xabaalahan malka durduro
إرايا إرقابية قبل بدر وحي كده حيثو أيها مقارن جرون تاريخ ويجريسا لكن هذا مقارن جري تاريخ البابايس لباتك إما كان مقارنة فيبر وري إما أنت نهي سومالنا هذا سومالنا هاي جريتان كيل بابو سي تاريخ دينا هرو بابا دي تنو بابايسا ونانت كنا واحد مناسبة دانسي رسمي وصوى صواب مري مدحوينة كوحيقين كسوماليلان أهنا كسبها مدحوينة هسوماليلان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي مناسبة دان أوسانة كان هالكو ديجيدوها لأن يردوا مستقبل كينا أي انتها يسعون يسوى حالكا فنانين توكو صوبان ديجان هاساكا لديونو كتر جميع دور كدان يردوا كاكتر تورو مركا دان ليهي مناها مركي وقورو يسيه سونيو سيدان وكلاو سوقا من غابسو مناسبة بلان أوكو قطن تمالين تدان يردا سماليلان يدو يسلا سانة كان يكو صوب يقمي سو حيلي مدحوين هو أقوان صدي إد مالين تتاحي مالين تدان يردا سماليلان وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيقا عالمي جاسو مالي كيبل مهجالة درقيسة.